aynu eegno siyaasadda isdiidan ee China iyo Australia oo dhowaan aad moodo in ay soo xoogaysanayso. Xurguftu waxay la xiriirtaa dhinacyo iyo dano ay labada dal qolaba qolada kale ku fahmi la'dahay, taasoo loo arkay inay caqabad ku tahay isfahamka iyo horusocodka wadamadan. Markii Australia ay awood u yeelatay inay ku baaqdo baaritaan madax bannaan oo ku saabsan asalka COVID-19 sanadkii hore, Shiinaha ayaa xanaaqay oo aad uga carooday tallaabada iyo aragtida dowladda Australia, waxayna taasi kaga jawaabtay baalida mawjado ganacsi oo aan horey loo arag oo xayiray qaybo badan oo ka mid ah dhoofinta Australia. Si degdeg ah ayay u furaysaa xiriirkii dhaqaale, laakiin haddii Beijing ay rajaynaysay inay dabcan xukuumadda Australia ku ciqaabto diidmadeeda xanuunka dhaqaale oo ay digniin u dirto wadamada kale inaysan kasoo horjeedin Shiinaha, way ku guudaraysatay labada xisaaboodba sida ay dadku aaminsan yihiin. Saamaynta Australia ilaa hadda aad ayay u yartahay. Haddii tani ay tahay wax kasoo goynta Shiinaha u eg, adkaysiga Australia waxay soo jeedinaysaa in kharashadu aad ugu hooseeyaan kuwa badan oo mooday. Xaqiiqdaasi ma lumin doonto dalalka kale ee ay ku kala duwan yihiin Shiinaha. Xiriirka Australia iyo Shiinaha ayaa muddo dheer lagu astay xiisad aasaasi ah dhaqaale ahaan. Labada dhinac ayaa isa soo taraysa isugu xiran, iyadoo Australia ay bixisay badeecooyin badan oo ay ku tiirsan yihiin warshadaha Shiinaha. Laakiin siyaasad ahaan wax badan ayaa kala qaybiya iyaga. Marka laga soo tago kala duwanaanshaha qiyamka iyo xuquuqul insaanka, Australia waxay ka walaacsan tahay dhaqanka dagaal ee sii kordhaya ee Shiinaha ee Indo-Pacific. Shiinuhu dhanka kale waxa uu ku nuuxnuuxsaday waxa uu aaminsan yahay inuu yahay mowqifka Australia ee kasoo horjeeda Shiinaha. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, labada dal waxay ku shaqaynayeen gorgortan qarsoon si ay uga gabbaadaan ama ay uga gambadaan xiriirkooda dhaqaale sida xawliga ah u koraya ee ka imaanaya dabcan khilaaf kasta oo dhanka siyaasadda ah. Waxay shaqaysay hindisahan laga soo bilaabo 2019 ilaa 2019. Dhoofinta Australia ee Shiinaha waxay saddex laabatay ilaa 149 bilyan oo dollarka Australia, qiyaastii waa 110 bilyan sanadkii. Qiyaastii kala babtaasi waa macdanta, sida la sheegay, birta, taas oo sii kordhinaysa baahida ee aan la dabooli karin ee Shiinaha ee birta si ay u horiso dhismaheeda kobcinta. Inta soo hartay dabcan badiya waa dhuxusha ama gaaska iyo sidoo kale wax soo saarka kale, sida ka muuqata xogta Shiinaha haatan ee la helayo. Waxaa lagu daray dakhliga la taaban karo ee Australia ee dabcan Australianka ah, ardayda Shiinaha iyo dalxiisayaasha. Gorgortanka ayaa la qabtay xitaa markii cilaaqaadku uu ku dhacay meel xun, sida 2019 ilaa 2017, iyada oo ganacsigu u kordhaya sanad kasta. Gorgortanka ayaa si lama filaan ah u burburay sanadkii hore. Bishii April 2020, dowladda Australia waxay horseeday daaq caalami oo ku saabsan baaritaan madax bannaan oo ku saabsan asalka ee weli mugdiga ah ee COVID-19 ee Wuhan, Shiinaha. Beijing oo arrintaasi ka cadowtay si degdeg ah u dhaleecaysay wicitaanka ee xukuumadda Australia inay tahay aflagaado iyo ugaarsi sixroolayaal siyaasadeed ayay ku qeexday Beijing, taas oo iyadu ay aad u saluugsaneyd inay aragto wadamada caalamka oo ku foorara ama ku foogan baaris la xiriirta asalka COVID-19. Bal aynu ku soo laabanno inaynu wax yar ka niraahdo arrinta tan oo ku saabsan labada dal. Xamse, marka la soo dhawow, dabcan jayno tan iyo markii cudurka aan la aqoon uu xaggeeda ka yimid, dunidu waxaad moodaa inay hadallo iyo weeraro qallafsan oo Chinana waxoogaa dabcan ku beeray xanuun iyo caro weli aysan qulubteeda ka go'in. Horta, la iskuma haya sooma in fayraska dunida dhibaateeyey China xaggeeda uu ka yimid. Ha, meesha uu ka bilowday Wuhan ma ahayn? Iyadu unbuu ka soo bilaabtay. Reactionka dunida dabcan caabuqan China muxuu ka bedelay? Run ahaantii, horta caabuqa in China si gaar looga beegsado micno weyn ma yeelayso, laakiin Australia, UK iyo Mareykanka waa dad walaalo ah asal ahaan, sida la sheego waa dad dhiig ahaan isu dhow, waana isku siyaasad marka la eego. Mareykanka Donald Trump markuu madax ahaa wuxuu ku eedeeyey Shiinaha inuu yahay isaga dadka koro ama caabuqani uu kasoo baxay. Taas micno weyn ma lahan, laakiin waxaa jirta hurguf siyaasadeed ee u dhexeysa wadamada
raacsan siyaasadda Mareykanka waxaana la ogeeyay marka in ay jirto siyaasad la isku hayo ganacsiga u dhaxeeya Shiinaha iyo Australia wuxuu ahaa mid aad u badan Shiinaha iyo Australia ganacsigooda isku soo dhawaanay ma ama dhaqaalahooda Shiinaha wuxuu qalqal gelinayaa dhaqaalaha Mareykanka run ahaantii oo la leeyahay tan iyo sanadkii 2018 wuxuu aad uga dheereeyay dhaqaalaha ama kobac dhaqaale ee Shiinaha wuxuu aad uga dhawaaday dhankaas iyo Mareykanka oo markii hore hormuudka ahaa dhaqaalaha adduunka laakiin siyaasadda iyo xiisadaha ka dhaxaysta Australia iyo Mareykanka iyo Shiinaha inkastoo ay jirto khilaafo siyaasadeed khilaafo ganacsi oo dhanka canshuuraha lagu ay jirto haddana waxa jirta waxyaabo qarsan oo dhanka siyaasadda oo si hoose labadan dhinac ay uga dhaxayso laakiin dhinacan caabuqa coronavirus oo Shiinaha lagu eedeynayo macnaha wax weyn uma sameynayso in cudur ku tilmaantid qof kale ama cid kale waa un mid adiga lagu hoos uumanay maahani wax weyn maaha bishii April 2020-kii dowladda Australia waxay soo jeedisay baaq caalami ah waxay tiri waxaan u baahannahay haddaan nahay adduunyada ama caalamka inaynu ogaano asalka COVID-19 yacni inaynu ogaano inuu yahay qorshe ay jayna ka dambayso dana ganacsi kuwa siyaasadeed iyo howlo kale laga leeyahay dabcan jayna arrintaasi waxay u aragtay in toosh iftiinkiisu sarreeyo oo caalamka uu sido in iyada lagu soo aadinayo oo lagu beegayo waxoogaa waxay dareentay inay arrintaasi saameyn kala kulmi karayso marka tan iyo markaasna markaad eegto xoogaa jayna way isgaabinaysay waa ogtahay hadallo fara badan oo Mareykanka kasoo baxsay si uga falcelisay Australia sidaas oo kale marka jayna soo may ahayn inay aqbasho maadaama caabuq dunida dhan dhaqaale siyaasad isku socod wax walba saameeyey xaggeeda uu ka yimid bal inay dib iyada u qirato xitaa ugu yaraan qaladka dhacay inkastoo cudurka iyo caabuqa iyo dhibaatada jirtaba dabcan mar kastaba uusan ahayn wax aadama ka dambeeya xagga alla iyo wax ka imaan Shiinaha horta in ay qirtaan caabuqa annagoo nagu imaaday mugta wax iska cadba waay qirasho uma baahna inay tiraahdo annaga nagu imaaday dadka may ka raali gelinaysaa caabuq annaga keenay raalliyada macquul maahan ogtahay laakiin waxaa jirta xamasho yar ama si hoose loo hadlay in caabuqani laboratory dhexdiisa lagu diyaariyey oo aheyd Mareykanka wuxuu yiri waa mid annagana ula dhibaateynayo dhaqaalaheena iyo sirdoonkeena wax saas bay ku hadleen laakiin xaqiiqda marka laga hadlo ilaahay unbaa og waxay yihiin waxan laakiin maanta Shiinaha cid raaligelin uga baahan ma lahan sababtoo ah caabuq adinka keenayna raaligeliya wax macquul ah ma ahan wax laga fili kara ma ahan sababtoo ah cudurrada adduunka HIV ugu horreeyay Mareykanka lagu arkay isagu muu dadka raaligeliya marka anaga keenay waxa naga daaya marka waxa leedahay ma ahan dalal in lagu qasbo ma ahan qasab ma ahan taas waa qasab ma ahan laakiin reaction keenay aqbasho ku qasban tahay yani ha fariimaha qaldan ee xogaha dabcan xasaasiyad leh oo China lagu durayo China inay aqbasho Soomaahin mise waxa ay oo macnaha oo yiraahdo waa saxsan tihiin anaga caabuqa keenay ma ay qalad waa hata taas waxay lead ku tahay sharafteeda ay lead ku tahay hadii ay macnaha China ogolaato marka ka dagaalamaysa qasab waa inay iska celiso waayo dhahdeen adinkaba cudurre intaad qabteen anagana ma keenay caabuq marka caabuq hadii ay China keentay inta kareysa way xakamaysay iyada intigii awoodda way xakamaysay daaweyn bay la dagaa isku dayday inay soo saarto laakiin wixii waa wuxuu Ilaahay wato taas waa macnaha hadal aan qaangaaran ahayn oo kasoo yiri reer galbeed marka dabcan sida ay sheegtay xukuumadda dabcan Beijing waxay leedahay arrinta Australia ee ku saabsan inay ku baaqday ama ay isugu yeertay caalamka in la sameeyo baaritaan waa wax waxay ku qeexday dabcan aflagaado iyo ugaarsi ay wadaan sixrooliyaal siyaasadeed runta dadka reer galbeedka iyo Shiinaha mobilista soo muuqtay sababtoo ah reer galbeedku waxay taageersan yihiin Thailand oo run ahaantii Shiinaha ay aqoonsanayaan Taiwan ay aqoonsan hub ayay kusoo dadkureysaa waxyaabo dhaqaalo fara badan ayay ku bixiyaan soo caadi way u aragtaa reer galbeedka in nimankana way isqoonsan yihiin waa Russia Shiinaha waa dad isku xulifa ah mana la tusa reer galbeedka waxaa jirtay sanadkii 2019 inay ahayd umaleena bartamaheeda in Shiinaha iyo Britain isku sigteen
sababta oo mar uu soo galay Pacific Ocean ama siji meel ay jirtaa oo adiga baraha dhexdeeda oo Shiinaha u maamulo oo loo diidan yahay in ay maamulaan xitaa heer waxa la gaaray in diyaaradaha Russia ay mar galeen iyagoo u heelinayo maxaan ku yiraahdaa Shiinaha ay galeen hawada Britain hadaan ku sii daba qabanno dabcan waxaanu ognahay siyaasadaha diidmooyinka iyo qiraafyada siyaasadeed xagga diblomaasiyadda ee China wadan far badan ay kala kulmayso waxaa loo aanaynayaa inay tahay wax uu abuuray Mareykanka warbixin hadda intaana soo galin barnaamijka aynu dabcan aanu arkay oo uu qorayo oo geesay ilaa Foreign Policy wuxuu leeyahay militariga Mareykanka uma diyaarsana inuu ka hortago China wallaahi horta Shiinaha sanadihii u dambeeyay waxay aad uga dadaalayeen dhismaha qalabkooda kala duwan ee militariga waana laba quwadood oo aada u waaweyn micnaha haddii la yiraahdo hadda diyaar uma ahan ani saan u fahamsanahay unba waxay tahay Mareykanka inaysan diyaar aan ahayn inay dagaal la galaan waddan walba oo ay ka mid tahay xitaa Shiinaha laakiin quwad ahaan waa la ogyahay cidda quwad ahaan sarreyso ha laakiin haddiiba uu imaanaya isbarbarin ku saabsan China iyo Mareykanka waxaa si fudud loo oran karaa doorkii Putin iyo Moscow meesha waa ka baxay aad iyo aad waa ka baxay